Ani hoya na hay Western yang jawa mel kalau umur soalnya wadang kaya way Canada arut itu wa Canadian Muslims wayan mel an soalnya mal shanda deh ni wa no free wadang kan ayah guys kalau wa ini wah kakap selan ama ekulin ta that's what it is this is we chose it we are not going any Somali control Arab na ayah gawa na ogalan boleh apa tiga yo wah kasta so wadang kan ayah guys kalau dat kan wa ina Allah kaib sana. Tu mereka ya suka dia ya benar ku sosar ya sosar. That can ya call for the one monkey. Like in the Halisa Mitchell. Nobody in the Halisa Marka Marka had the an or Arkilahin had their toe. Sheikh Umulokale, Yeshik Kaleva in I Malu will be hacked out tagging him. Hype so I neck Halia. Ele, he worry like a baka, Barto, but can had they Kalia Kufsiga, Ele, Ninki, governed Kufsada. Halka difaacayaan ilayn ma hadduu gabadh kufsaday dem waxa weel wa ma ma ya waxa ku jira xeerka wax kala lagu soo dareeyo gaala keentay maxaa ka wixii la kay adigu keen waayay wax adaa adaa islaamki yahay adaa adaa munkarki jooga waayay adigu waxad sameysa keen keen sharci adagoo lagu la dagaalamo qofkan oo lagu qabto keen soo laakiin waxna keenay maayo wixii la keenana waan ka soo horjeedaa ma wax shaqeynaya hadii aad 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 aadan ka hadlayn dilalki oo aanad Soomaalidu oranay wariyaar heer isugu taga oo wada iska maraya dadka sida idin galaya hadii aanad dhalinyarada cidlada toban iyo kuwa drugs ka isku muday aanad lahayn dawladaha ku baryeynin ama ku khasbeynin haddii culimada ay tihiin waar ka kaca caruurta iska wax u qabsan loo diro oo dhaamis hal qoto oo beer hal qoto maanta hadii maraakiibtu istaagto hadii dagaal ki saddexaad dhaco Soomaalidu within 10 days way dhimanayaan ama 2 weeks every single thing dibadda inooga yimaada marka haddaan arkaysid inuu sheekhi maalin walba xaqi u taagan yahay oo ka hadlayo I'm not talking about inuu xadiisyo maaragtay uu sheekheegayo maaragtay sheekooyin iyo su'aalo ka jawaabayo I'm talking about waxa the things that are on the ground waxa dhulka ka dhacaya saameynta inuu la joogtada ah haddaad aragto inuu ka hadlayo oo ka dagaalamayo sheekhi every single day cidna aanu aflagaadeyn oo dee aanu gabadhii aflagaadeyn dan waxaan leenahay sheekhu xaq buu ka hadlay laakiin markaad aragto marka kaliya sheekhu hadlaya inay tahay marka adiga lagu karbaashayo dumarka la karbaashayo ama la liidayo ama la cunsuriyeynayo dee dabadeetana ka daa inuu ku caayee oo dumarka caayee hadduu xaq ku taagan yahay xaq waxa kuu sheegaya xataa maalinun baa xaq ugu habboon yahay miyaanu ummadda kale ku habooneyn miyaanay hayn mayraga waaniyan ragi wadankii soo gubay oo ayagaa reeb gareyna ayagaa corruptionka ayagaa waxaday ayagaa caruurtii dayacay ayagaa haweenkii dayacay ayagaa dadka dhibayo bal maalin masjidku ka taagna maalintii jimcaha jimca ahayd bal nimanka buu waaniyo oo naag uu naaga isqaawisay naag baa meeshaa martay naag baa ka martay gabdhihii baa la haleyna gabdhihii waa gabdhaha ayagoo soomaali iyo kenya iyo ethiopia iyo maxaa la dhahaa somalilandi jooga la wada kufsanaya miyaad ka hadashay sheekho marka dabadeetana waxa lagu soo qaaday weerar sheekadii waxa loo bedelay inaad dad badan kumay garanaynin waxa carabiyada iyo maqaan waxba lagu moodayay weerar baa lagu soo qaaday ilaa iyo guurkaagii baa la gaaray ninkaagii in maaragtay lala hadlo adigii in lagu aflagaadeeyo caruurtaadi in la aflagaadeeyo ugu dambeyna maanta ugu dambeysay tiktokaagii adoo live ku jira baa la xiray qabyaaladii baa soo kacday xataa sheekhu wuxuu yeelanaya qabiil isagoo sheekhu soomaali u wada dhexeeyo uu dadka inuu isku keena ay tahay usan qabiil yeelan laana diintu qabiil ma lahane siday ay wasiiradda ay sheegtay waxay tiri diinta dee 4.5 ma laha marka qabiil kuwa horta qabiil sheekano daa sheekano daa shaanshi baa tahay xataa maanta ujeeday dhahay maxaa la dhahaa oo ay sheegis ay dhahayaan saas bay ku xunta waaba soo agdhigtay bo dhahay shaanshi yare xamar in iska ilaaliyoon la guursanin waa sidan weeyaan mid kala soo dhigtay waxay tiri adeerkay maxaa la dhahaa nin ogaadeen daciifa ma jire adeerkay xore waa soo dadka tusay laakiin de maadaama aynu doonayno sheekadan inaynu maaragtay wax badan wax ka bedelo aynow adigu ma jeclid qoladaada in la ogaado aniguba saasaan ahaan jiray for a long long time ma I refuse qolad kasta laygu sheegi jiro dhakada layga saari jiray adigu war jiraa bac kaaru iska yimi waa iska timi soomaali maba la dhuuman kara marka adiguba ninkan laftiis waa adeer qaade saa marka loo eego sida soomaalida marka loo eego oo ina adeerkii ma dhahay dee habar buuna dhahayaa hadaan dhaho adeerkaada waa ka weyntaa baa liidhiye ina adeerkii waa ina adeerka waa nin marna ogaadeena mar odaygaagana waana dumaashiga odaygaaga cid bay isugu xigaan
Yes, marka qabyaala dina ka hadla marba laakiin say yes, that is the truth way aan haybtayda wa taas hadaa rabtaan laakiin ani qiima ani adiga ba qiimo waxa ay nooleedahay ma jirto bad nacam laakiin waxay ku tusaysaa dadkani nacam war qofkaagu markuu khaldan yahay maanta video cajiiba baa laysoo dirayo nin inankiisii oo dadkii nafta u keenay xamar nafta u keenay oo baangad sito baangadaa dadka la dhacayay oo tuug ahaa ayuu soo qabtay intuu baangad ku baacsaday buu soo qabtay wuxuu yidhi fariyo suul buu ku keenay halayga qabto ya amin maanta saa lagu diirsaday war qofku hadduu khaldan yahay haddaynaan qofka horta qofkii caanay anigu waxaan ku idhahdaa anigu hadda anaa halkaa soo fadhiistay waxba yaan lay hiilinin anaa halkaa soo fadhiistay laakiin de qofna ma jecna personal in loo ataagareeyo loo caayo hadda aniga adigu midna ma caayin shiiqa manaynaan aflagaadayn laakiin waxaan nidhi isagu waa yahaye hadda kelmaddan aan waxaan dhi iyadoo hadday qof weyn tahay deesba waa cajuus dee cajuusna waa carabi waa qof weyn weeye waa oday soo ma cajuusna waa qofta dumarka hadduu yiri habarta ana waxaa yiri oday umaal baan ku yiri marka de wax ceeba maanaan sheegin midda kale shiikhyadan laga dhigayo lagu leeyahay alla dhulkiibaa soo rogmanaya shiikh baadba afkaaga la gashay anu waxaan de shiikhu ma nebi baa shiikhu miyaanu bini aadan ahayn oo khaldami karin sidee baanad u arki karin khaladka shiikhu galayo maalin walba iyo maaragtay gardarada cad iyo cadaalad la-aanta ay samaynayaan niman badan oo diinta ku adeeganaya What the problem and what scares me ka hooyo ma taqaana nimankaas laga dhigay sheekhyada ah oo untouchable laga dhigay oo saintiga laga dhigay oo la dhaha waa malaa'ig ma qaldami karaan berrito ilan waa bini aadame caruurtaada marka mid walbo marada gaabsada garka samaysa sheekh baad ku bahdeene ilmahaaga markaa tiraada sheekhaas ma qaldano gabadhaadii oo shabaabad ama caruur ah ama wiilkaagii oo kiina uu wax sameeyo sexual advantage wax ka qaato ilmihii confuse buu qaadayaa he doesn't know ninkaan ma qaldamayaa tiri ninkiina wuu qaldan wuu ogyahay cunugii ma hadlayo malcaamado kale de ha nimanka malcaamada dhigashara laysoo diray video masaajidka kuwa joogo qof walba sheekh la dhahay nin masaajidka tagaa lagu leeyay sheekh hebel baa laleeyahay berita waxuu samayn kara waa bini aadam qofkaaseeto marka inaad tiraahdid maxaa la dhaha xadiisa bukhaari xadiis bay jecel yihiin rasuulka cala saasoo u dhahayo kullu ibni aadam khataa wakhayru khataauna tawaabuun soo qof kastoo bini aadam wuu qaldami karaa marka waay isaga uu abaaf u yahay hadduu qaldan wuu ku qaldanaa clearly personal attack buu ku sameynaya wasiiradda regardless wuxuu especially leader uu yahay kelmaddaas weyba sii weyntaa because high standard waa inaan u qaadnaa inuusan waxaysa kasoo baxayaan suuqa waan ka qaadan karnaa ninka caadiga waan ka qaadan karnaa laakiin sheekh umal iyo shuyuuhdeena kalaba de high standard baan holdi garaynaynaa they should not afkooda waxaas inuu kasoo baxa maaha intaas un wey marka de gabadhii hadasho waa adiga arkay maaragtay hadalkeedu lays leeyahay miisaan buu leeyahay miyaa ma aqaan in la yidhaahdo waa gaalad ama in la yidhahdo waa lasoo diray ama in la yidhahdo waayo tiktok dadka ka buuxa waa adiga arkay waxay doonaan ku hadlaya cidina kama daba tagto cidina kama fadwooto cidina kama xidho waay dadka adigoo kalaa iyo anigoo kalaa markaa dee naloo aamusiinaya because waxbaan garanaynaa maxaa la dhahaa dhibaatadii baan taabanaynaa way ogyihiin dadkaa nagu soo kicinaysaan wy haweenkii aniga meeqa goorbaa layidhi guryaha duminaysa maxaan guri dumina keyga wuu iibisan yahaye maxaan gabar kaloo yaroon dhali kara gurigeeda u duminaya maxaan ka istafaydi dadka ma isweydiiseen maxaan ka istafaydi maxaan ka helayaa maxaan ka faa'iidaya waayaan guriga u duminaya qof kast waxa weye mushkilad aan arkayna waan arkay soomaalida haween iyo rag iyo nimanba rag ma dhahaye waxaan ku arkay waa un wada shekisan yihiin waa lagu soo dirsaday ajendaad wadataa waxbaad qarsanaysaa firi waan ogeyn waa munaafiqlacag baa lagu siiyaa ha lacag ba waa lagaa shakinaya inaad ajenda haysataa loo malaynaya marka ma ogi shakigaanayto wax halkuu kasoo baxay at the same time clear oyon baan iska ahay oo canada iskaga rafaaday caruur ku korsatay laba shaqa ka shaqaysata oo meeshaan iska joogta yaa isoo dirsanaya laakiin waxaanay fahmi karin shamsoy dadka la diraa had iyo jeer waa dadka maaragtay societyga wax ka bedeli karaa awoodda ku leh annaga ma awood baan ku leenahay ninka gaalkee doonaya ama ajnabiga reer galbeedka doonaya inuu wax bedelo
inu soomaalida wax ka qabto dee nimanka uu isu diro hadeerba buu isu diraya bikas iyagaa la dirsadaa iyagaa la yidhahda isdila oo la kala qaybiya hub loo kala qaybiya lacag loo kala qaybiya la yidhahda qolayba qolo weerar ku qaado islaaya marka naag way ogyihiin cidna inaanay dirsanayn laakiin waa si lagaaga didiyo dumarka dadka bikaas anu waxaan u arkay inay u haystaan dumarku inaanay caqli lahayn inay duqma yihiin maadaama yidhaahdeen kal caana galeen kas ma galo caana hadday ku galaan kas kuma galo wixii xunba xaawaale caruur cagweyn baa tahay waxaasoo dhan baa lagu yidhi markaa automatikali nimankana way rumaysan yihiin waa sababta keenaysa inay yidhaahdaan naagahani gurigaagay duminayaan waay qof ma qof baa qof uroon ka taga xaggee ku yidhi anigu weligay nimankiina ka taga kuwa xataa tala isoo weydiista weligay ma odhan ninkaa ka taga maa afigu yaalba ma aha ka tage ya I'm just having a normal conversation ah wanaagga iyo mas-uuliyaddu sidan ay u eg tahay iyo quruxdu guuldaraduna sidan ay u eg tahay marka haddii ay gabadhu markaa dareento inaad guuldaraysatay dee markaa indho gaara waa laga yaabaa inay kugu eegto qofka u baahan markaa inuu isa socoda waa adiga hebel caldacarow ya laakiin ma aha dee anigu inaan kugu diray afaan kugu dira iyo adiga toona Because anaga we know good relationship waxay tahay waan naqaana ayada wiliin ba taqaana saan bay ogoshahay saan bay raali ku tahay maxaad indhaha ugu furaysaa waa un intaa keliya maxaad sheegaysaa ayada maba ujeedee maxaad isu tusinaysaaisu hadda waagii aan soo galay waxay igu shakin jireen garoob hata dhow bay idhahayeen laba cisha saddex cisha ka hor garoob baan moodayn marka odayga yimid garoob waxaan la single maal baa moodaynay waxaba maskaxdooda gaal baa qabaa waxaasoo dhan way ku dhihi wixii aniga ay dhihi jireen oo dhan way ku dhaheen marka ayaamahan waxaa aad lagugula sii dagaalamay markii ninkaagi soo noqday bikas waxaa lagu guul daraystay waa single mothertii iyo waxaa lagu guul daraystay ajnebi baa qaba labadaa marka markii laga quustay waa marka ay dadki waalan gaadheen ay yidhahdeen bes xaggee ka soo marnaa marka xagee kasoo marnaa halkee lagaa soo maray maxay kaa soo marayaan marka marka waxay kaa soo maraan inay ku dhahaan islaantan guryahay duminaysaa islaantan ajandeewad islaantan maanta mid baa igu lahaa adiga islaamnimadaada shaki ku jirtaayo xadiiska rasuulka calayhi salaam saan baa inkartay goorman inkaray baan ku yiray rasuulka calayhi salaam saan xadiisyada beenta ka sheegteen rasuulka ku nasabiseen baan diid oo axaadiis wada axaadi ah oo carabtiiba diiday scholarska carabtaa diida buwaagtii ku taalay baad kasoo gurteen carabtii baa kala shaqday oo kala dhaafisay because idinka waxa akhrisaan medical school markaad ka baxdid you have to journalka waa inaad akhrisaa ood updatexactly and you have to keep updating knowledge kaaga mar walba exactly marka wixii unbaad ku socotaay culimmadii markii ay kala sooceen oo kala hagaajiyeen then hay-at alfato madina munawara hay-at wasaarata awqaaf shuuun islaamiga kuweyti mowsuuca alfiqiya azhar dadkii way betel hadda fiir awlwaa laga qarin jiray sideetan mayadii markii aan teenager soo kacay hadda shuyuukhdii kuweytiyiintii iyo kulli soo kacayaan dhahayaan naagta oo gabadha muslimadda ah inay kitchen gasho inay cunto kuu kariso inay guri kuu hagaajiso malzuuman waa inaad khaadim u keentaa hadda meel walba saas u wareegaysaa I wish ifaan english inaan ku fasiro inaad u keento maxay lacag inaad ku siisid inaad naag kusoo kiraysata khadaamad inaad ku yani jaariyad inaad u keento u khadimaysa haddaad adiga u khadimaynaynin ood shaqayn uusanta ood kartid haddii kale waa inaad adiga u samaysa gabadha muslimadda waajib kuma ahan inay kitchen gasho inay cunto kuu kariso inay dharka kuuy kuu dhaqdo inay xataa cunugaaga markay naaska siinaysa waa inaad ajir ku siisa adoo qabtidoo hooyadoo tahay because adiga cunugaas nafaqadiisa aday korka kaa saaran marka waa dumarka maxaad xaqa ugu sheegaysaa ilaa xaqii baa laga qariyay every xadiis iyaga ku saabsanaa iyo every aayad maaragtay qur-aanka iyaga ku saabsanayd intii nimanka uun iyaga nimanka xaqooda tilmaamaysay uun baa lala wadaagay intoodii iyaga waa laga qariyay marka waxaa lagugu haystaa calaa kulli xaal aniga adigaba waxaa laynagu haystaa oo weliba aniga dee adiga waxaa lagugu sii qabsanaya maadaama aad qur-aankii tasfiirkii garanaysid oo xadiis by xadiis iyo aya by aya iyo suura by suura aad iyagii ula tartami karaysid ya annaguba diinta iyada waa naqaanaa laakiin adigu youre different from us may waad naga duwan tahay because you have a word waxaad haysataa aad toe to toe la aadi kartid
يا حديث كان هدو كان عندنا حديث كنا كنتو عيد هدو سوق عطا عيد أو عربي أنا جو بوكاني كرا يدو إنجليزيا لكن سي عدو يدو عربي بعد كاني سا إنتي مركو حوي مركو إنتيميريشن باتشرا يوم حد حق إنه جو تصي سادو مركو حق وذا أدو فصيلة سا ويا قدام بين آيات القرآن كما كان كاني بأودي إنتي تلفون لودر ليري سوق أفريقيا جوجل ليري محل ده حاس كذا قرآن كسي خلط بيه وفسر إسا ما كان محان شيء ما تقال آيات دي مذاهب تأفرت الشافعي مالكي حنفي حنبلي أفرت وضبط وحيك مسألة ذا سكر هين أفرت وذا دوا وين وحيك هين وبنشيجي يعني قم إنكر قرآن مسألة ذا ساس إساس إساس بالير قرآن كي خلط وفهم إسا بيكوز هل شيء بالله شيء جايجا أراك العلماء دي إن كلا كلا ويد يرين إني مسألة دي أي كوا ذا حضلين بحكم رانك قرأت بأفسر سأو أفسر بانك رواك ربوك بوجي كم بالي قدر حتى قيان مي مدافع فيس بوجي كوان وش رواك أسا مكتبة إسلامية مدينة منورة اللغة كستي كتالا فرنسيس حتى وكجار إيم ملاي رواك أسا آخر مكتبة القرآن أفسر سأو أفسر ما فسر بوجو شيخ أمال كسو آخر يوم بانك سو آخر يوم متكلم بانك سو آخر بعد يقولون أنت سيد الدنيا نوم بيدو كوف سلام بكاس نن حق عقي هايستا أو دوت سيء أو كنا حي حد مرة بو إنه وحو ولي هايستا بحيو بكاس هرا لويري أما أنا كبر راكتي يد دابد مودا أما أنا مرك قفكو ديبتو آدم بدن سكا هايستا إعاد استعمال يستا بستها هادو كرسي آد كفر دي سنسي ها هادو غاري آد ودتي ها هادو وحي واحد موضي سامك الدبين على الله رحي ده مع بابك هاجل يا مرة بتيجي قف كي لها مرة قصار نقضي له هذا يصير وحيجي إنها تسيسه مرة حد واحد بلا بتدو مرة كي إني دينتي برتان إني قار كود قار بدن ببرتان أول عام سنة قار بدن إني بلا بان إني حلان سوشيال ميديا هي بس سوغلين مرة وحويان إن دي بان نقول دلها عدو مرة كي فيمينيزم مرة the last card حد الله هيستو وفيمينيزم إميل والبلد الثاني دينتي أنا نسيسي حقوق ذو مرأة صورتنا بعد صورة النساء هاي صورتنا بعد صورة الطلاقة حتى حقوق ذا الإله سبحانه وتعالى وكتهي مجرته تبيانا لكل شيء قرآن كان وكل يسون هذا صحيح حضبة إله وحبا كبتهي أيها لكن they pick and choose حافة من يسمى نلقى القرآن كيبا يكون نبتهاي قبل كستان وحي لتعليت حقي لهاي السيئة من دونيا بكس فاينالي وان برتي وحي لهاي السيئة مركا شمسي ورح ما أنت حدد ويدسون من صومالي كنت هذا حق وحكورنيا محرر القبيت أتفر إسافة من يسمك إلهي بحق أكسية دواية حتى ترى هذا إيشي حق إلهي السيئي مقرأ كرار أنا كويديري يا بل نوشر حق إلهي السيئي